maamulaha dugsiga sare hoose dhexe ee sheekh ibraahim gobolka togdheer magaalada burco cabdiraxmaan axmed caawad macalimiintooda ardaydoodaba waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddii aan diiga warramo sheekh ibraahim iyo cabdiraxmaan axmed caawad waa iskuulkii na baray ma burco burco waa waxaa na baray sheekh ibraahim sheekh ibraahim baa burco baa na baray burcadaas markuu la barayna waa nagaa ka sii badina caynaba iyo ceergaaba tagnay markaa dugsigaasi sharaf weyn buu annaga xaggayaga ka sitaa ardada sheekh walorna sidaa akhlaaq wanaagay ku soo dhaweeyeen iminkale ay kusii sagootiyaan markay su-aaluhu dhammaadaan waxbaadal ka sii badimaa iyaguna taraag dheer bay gelayaan dembigeena allaa dhaafo dembiga waalidiinteena allaa dhaafo cadaabtana allaa inaga horeeyo jannada wanaagsanna allaha ina geeyo calanka towxiidkana allaha ina adkeeyo madaxda dalkana ilaahay dariiqa toosan ha ku hago innagana jannada allaa ina geeyo cadaabta inaguna masiibooyinkana allaa ina horeen wariyo wasala allah calaa sayidina nabiyina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna dugsigii sheekh madar ilaahay baynu mahadda xaggiisa u celinaynaa sharafta iyo kulanka noocaana waxaa leh nabadgelyada iyadana waxaynu ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay inoo siyaadiyo ilaahay waxaynu ka baryaynaa weydiisanaynaa cudurrada iyo abaaraha jirana inuu ilaahay naga jebiyo waxaynu ilaahay ka baryaynaa inuu waddankeenna daayarta badani usoo socoto inuu ilaahay horumar inoo gaadhsiiyo oo inu horumariyo baynu ilaahay ka baryaynaa intaasi ka bacdi waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo marya lababa in ka badan maamulka iyo macalimiinta dugsiga sheekh madar iyo ardayda shalay sidii qiimaha badnayd aad u soo dhoweyseen ardada iyo macalimiintii maraysay waa idinka mahad celinaynaa waxaanu kaloo idinka rajaynaynaa sida maamul ayid sheegay tartankuna waxaanu jecel lahay inaad xasuusnaataan inay tahay hadafka iyo ujeeddada weyni in maaragtay isbarashada ardayda iyo dugsiyada iyo aqoonta oo maskaxdiinna la carinayo inay ujeeddada weyni taa tahay eenaanay ujeeddada weyni ahayn in sheekh ibraahim badiyo ama sheekh madar badiyo ee ujeedkeenna weyni waxa weeye inaynu isbarashada ardayda iyo dalbarashada iyo dadbarashada sidan maantaba dhacday ama hore u dhacday aynu maaragtay wax ka faa'iidno aqoontana la carbiyo oo kor loo qaado oo ardadu ay wax iska akhrido ujeedkeennu waa kaa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheeg saddex faa'iido oo ay u leedahay naas nuujintu ilmaha sheeg saddex faa'iido ay faa'iido ay u leedahay naas nuujintu ilmaha soo korayateeda waxa weeye caanaha hoose waxaa ku jira unugyo difaaca ilmaha ka caawinaya la dagaalanka cudurada caanaha hooyada wuxuu ilmuhu ka helaa maxayda macdano muhiima korniinka iyo adkaashaha lafaha jirkiisa naas nuujintu waxay ka qaab qaadataa kala korniinka caruurta iyadoo urka hoosu jigta si maxayda hooyada mar iyadoo maxayda u badka lahaa u dhasho si fiican ayuu ardaygaasi su-aashii uga jawaabay oo weliba kana faahfaahsan waxaynu ku dhex bartanka kaga jirnaa su-aalihii waxaynu marannaa su-aasha maadadan waa maadada soomaaliga mar walba waxaa horeeya ardayda dugsiga hoose dhexe sareya sheekh ibraahim waaye su-aasha soomaaliga sidan bay u dhacaysaa sheeg maahmaahdan odhanaysa saddex madaxday dishaa sheeg maahmaahdan odhanaysa saddex madaxday dishaa sheeg maahmaahda odhanaysa saddex madaxday dishaa waxaan salaamayaa dhammaan ardayda sheekh madar iyo macalimiinta iyo maamulka salaanka bacdi waxaan u gudbayaa su-aasha nala weydiiyey saddex madaxdii dishaa gar leexsan guddoon jilicsan iyo gacan laaban oo ka socda dugsiga sheekh ibraahim
دوسي هو صدق حي شيخ إبراهيم هذا السؤال شا جواب تلسك ده يوم حوية صدق حي سير الله قبيل الدنيا وا صدق سير وين وا مان قلاي نيو قلاي ريو كوكوشيا سفي أنا يا أرضي ده أسي سؤال شا سوق جوابتي أنا جو كهال ليه مجا والدين تو حنا هذه هذا قفر حسنا هاي أقانت هاي ليه هنا أرضي ده ني ين أقانت يسرق عادي إن أو أي نهال كان كارق نو هذا حرارة ده حي مرة سامي العجيبة 50 بير 50 بير مرة سا إن هذا نوح هالك كعد إلا بضيو مهم ماها مهم دواين أردد وحبرتين لأوجادو أردد أنا وح أسبابه ما ملك الدكسيجن أو آه يا معلمين تنو آه قار آد يا آد محي هيداي حوارس رأي مكوجس على وسارد وحبرش هذا وحلاج الدنيا إن أرددو أي سلمان أو أي نقطة وحبرش دويل وحلقوه ضعنا أو أرددو أي نك قروح بنان أرددو كلام برايفتكي oo ardayda maxay hayday iskuulada loo dhaleeyay ay qiimo xoog yeeshaan oo ay qurux yeeshaan oo ay aqoon yeeshaan oo lagu soo hirtay iyaga in laga yaacmaha een mid kalena waan doonaynaa waxaan doonaynaa in waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardaydu ay iskaashadaan oo aynan cidna waxba ka sugin markeena inagu wax ururino ee aynu inagu iskuuladeena dhisano ee inagu iskuuladeena aynu qiimo u yeelno ayay dawladuna waxina qabanaysaa een iskuulka waxa laga dhigi karaa meel caalami ah hadii aynu isku tagno oo aynu gacmaha is qabsano anigu ardaydeeda waxaan ka soo saaray caruurteeda iskuulada private-ka anigu aan waxba u waayin ayaa waxaan jecelaysaa inaan dadkayga la noqdo wax aan la mid noqdo waanan ku soo daray ardaydeedi waxaan jecelay in iskuulada dawladda lagu dhiirigeliyo ardayda iyo maamulka macallimiintaba iyo waalidiintaba een siyaasadda waxbarashada ee madaxweynahana waxa ku jirtay in kor loo qaadi doono waxbarashada weelka kaliya wax lagu wada cunaana waa waxbarashada waa biyaha waa caafimaadka waanu ka sugeynaa madaxweynaha inuu awood fara badan saaro waxbarashada kaliskuna aanu noqon mid halkaa ku istaagay uu sii socdo waxaanan aad iyo aad anagu haddaan waalidiinta nahay aanu diyaar u nahay inaan iskuul kasta wax la qabano inaanu anagu iskaashano oo hal dollar iyo hal kunba iska ururino oo ardaydan isku duubnaano oo iskuuladu sidaa maanta yihiin kasii qurux badnaadaan ayaan aad iyo aad u jecelnahay waxbarashadu ay ka muuqato oo dee meesha wax lagu wadaa weelkii wax lagu wada cunayay dee uu ka muuqdo waddanka ayaan doonaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ardayda reer sheekh madar iyo dhammaan marti sharafta dhammaantii waan isalaamayaa anagii macalin saleemaan waxaanu laga sugaynaa natiijadii runtii halkan aan u kelmadin baan odhanayaa tarta kuwa weeyaan marka la tartamayo labada iskuul waxa weeyaan tarta kuwa in aqoontii ardayda la kordhiyo un baa loo tartamayaa maaha kubadda waxa weeyaan barcadiyo barmado haddii la tartamo marka waxa weeyaan dhigeega sheekh madar waxa weeyaan maaha iskuul laba iskuul imika isku cusuba maanta isbaranaya waa laba iskuul oo horo mataano u noqday maantana tartamaya horo barcana ugu soo tartamay marka waxa weeyaan natiijada hadal cadeed u kulul hadalkaa soo gaabinaya natiijada waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay macalin saleebaan ayaa ku soo dhaweynay ardayda tartamayaasha ah waa aqoon labada iskuulba soo bandhigeen aqoon aada ugu wacan oo su-aalihii la weydiiyey mid walba sideedii uga jawaabay waanu mahad celinayaa tartanku wuxuu ahaa 14 su-aalood 14 su-aalood 7 su-aalood ee hore waxaa la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee sheekh ibraahim gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe galaaska 8-aad tartamayaashooda 7 su-aalood si fiican bay 7 uga jawaabeen total su-aashiiba waxay ahayd 2 dhibcood iskuulka sheekh ibraahim wuxuu leeyahay 7 su-aalood 14 dhibcood dugsiga sheekh madar oo ah su-aasha labaad lagu bilaabayay waxaa la weydiiyey 7 su-aalood oo min 7 maadaba ah 7 su-aalood su-aashiiba waxay ahayd 2 dhibcood si qurux badan oo wanaagsan ayay ugu wada jawaabeen 7 su-aaloodba iyaguna waxay keeneen 14 dhibcood saasay barajokiin labada iskuulba mudnaan iyo maamuus iyo qiimeyo qiyan baa mudantihiin waabiin baa u celinaya si qurux badan baad mahadsantihiin bismi illaahi araxmaan araxiim wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin maamulka macalimiinta iyo ardayda ka socota dugsiyada sheekh ibraahim burco gobolka togdheer iyo sheekh madar hargeysa gobolka maroodi jeex marka hore aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigu anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda soomaaliland
كوزارادهان وحينو آدو سودو وينينا ترتلاد النوعانو كلا اي ارديد الدوكسية ده كالدوان ديغتا اي ديغتا قبالة ده كالدوان اي سوغو تغيان مربا اي كديس اقوليتكا اي اسدحقالكا اي اسبرشادا آدي آدو آدو سودو وينينا آدي آدو آدو بغادينينا آدي آدو آدو تاغرسنا tartan kan imku waa tartan ka abuurmay labada dugsi ku koobnaay labada dugsi ka abuurmay oo heer wasaaradeed ahayn hase yeeshee waxa ay wasaaradu qorsheeyada wadaa inay tartanadii noocan aha oo ay iyadu hagaayso oo ay iyadu fulinayso ay dhaqso insha Allah ta'ala u bilowdo kaasta waxa rajaynaya labadiina dugsiba inadu noqon doontaan dugsiyada kaalmaha hore ee hurbuudka ka galay insha Allah ta'ala damaan ardayda labada dhinac maanta kiini guuleystaba waa kii kale muhiimadda weyn guusha maaha muhiimaddu waxa weeyaan inaydu isku daydeen inaydu guuleysataan muhiimaddu waxa weeyaan inaydu wax soo akhridaan muhiimaddu waxa weeyaan inaydu dadaasheen muhiimaddu waxa weeyaan inaydu su'aalaha wixaydu garanayseen idinkoo isku tashanaya oo alla tala saaranaya oo akhriskiinni iyo aqoontiinni iyo dagaalkiinni iyo habeenadeedu soo jeedeen iyo intaas oo dhan kaashanaya inaydu isku daydeen inaydu ka jawaabtaan su'aalaha la idin weydiiyey labada qolaba maanta way guuleysatay baan leeyahay ardayda ka timid Sheikh Ibrahim ee safarka ah iyadana waynu soo dhaweynaynaa waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa labada maamulo ee labada dugsi ee Sheikh Badar iyo Sheikh Ibrahim waxaan mar kale bogaadinayaa macallimiinta iyo ardayda labada dugsiba aad iyo aad u salaamayaa aad iyo aad u mahadsantiin.